cafiska waa arrin qiimo badan oo mudnaantiisa leh, waana arrin muhiim ah marka la eego waxa dadka ka dhexdhaca. Bini'aadamka ayaa sidiisaba u samaysan khilaaf iyo inuu isku dhaco, waxaana la yidhaahdaa taas ka sokow xitaa carab iyo ilko waa isqoomaan. Kuwa dadka isugu dhow oo ah nin iyo xaaskiisa waa isqoomaan, waxayse u baahan yihiin heshiis iyo iscafis. Ka waran ummaddan oo isqoontay, isdishay oo aan waxba isku reeban. Cabdullaahi Maxamed Shirwac waa guddoomiyaha hay-adda tubta nabadda Soomaaliyeed ee Peaceline. Waxuu ka hadlayaa nooca iscafiska ee ay Soomaalidu u baahan tahay. Siyaabaha marka laysu Soomaaliya ku habboon haddii la fiiriyo waxa waaye, Soomaaliya dagaal weynaa dhacay. Waxaa laysku dilay maxuu ahay dowlad iyo jabhado. Jabhada ayaa isdilay, qabaa'il ayaa isdilay, kooxaa isdilay, shaqsiyaadaa isdilay. Marka dhib guud oo caanaho weyn ayaa dhacday. Marka taasoo kaleeto markay dhacdo waxaa loo baahan yahay in heer walba loo wada hadlo. Matalan heerka degmada, tuulada, gobolka, muxuu ahaa mataqaanaa maamul goboleedka, qaranka oo dhan, intaasoo dhan waa loo wada hadli karaa. Waxaase muhiim ah waxa waaye maxaa ujeedadu ay tahay loo wada hadlayaa? Ma un qof shaqsiya in la cafiyaa, mise ujeedadu waxa waaye dadka oo dhammi inay iscafiyaan si ay isu kaashadaan, si ay mustaqbalka u wada yeeshaan, si wixii kala gaaray ee cuqdad iyo muxuu ahay uur ku taalla ahaa looga saara dadka oo ay dadku u yeeshaan waaye. Ma xuma in Soomaalida iscafin iyo dib u heshiin loo dalbo dhexdoodana laga baadi goobo, hase yeeshee sooma ahayn in haanta gunta laga soo talo oo la raadiyo gunta iyo aasaaska wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxa uu dhaliil badan ka qabaa habka iscafinta hadda loogu wado Soomaaliya, wuxuuna sheegayaa in dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya ay tahay mid aad u baaxad weyn u baahan dib u heshiin dalka oo dhan in laga bilaabo. Soomaaliya dib u heshiisii qiimay u baahan tahay. Marka la dib u heshiisiin hadda iscafis ima karta. Iscafintu waxay u baahan tahay in salka laga soo bilaabo. Yaa dhibtooday, yaa la dilay, yaa nafsaaniyan loo dilay, yaa ruuxiyan loo dilay, yaa maalkiisii la dhacay, yaa hadda la haystaa. Wax badan bay soo maraysaa. Qaar baa nasabadoodii la dilay oo magacyo qeyr mawduuca oo shareecadu ogoleyn loo bixiyey. Midgaan iyo boon iyo jireel iyo baraaye iyo nijaas iyo la yidhi gabdhihiinna inaanu xalaal ku guursannaa waa xaram, laakiin kristanka iyo jumanikaanka iyo etoobiyaanka iyo ugandiiska iyo kuwan mataqaana kuwaas kaarlo kale waa joogtay waad garanaysaa. Sidee marka hore loo joojin karaa tacadiga saameeyey dalka si loo helo iscafis dhab ah? Ayaan weydiiyey Batuule Maxamed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxa u baahan marka hore in tallaabada koowaad ay noqoto oo laga hormariyo wax kasta oo kale shacbiga Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo iscafiyaan. Adduunyadu waa globalization, waa global, waa isku xiran tahay. Maanta wixii halka ka dhaca meel kastay ka dhici karaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed in lagu istaamgareeyo inay tahay guriga xumaanta, inay tahay guriga argagixisada, inay tahay guriga maxaan ku rahdaa adduunka maarta meesha ugu fool xun, ugu musuqmaasuq badan, waxay ku tusaaleynaysaa shacbiga Soomaaliyeed oon iscafiyin, shacbiga Soomaaliyeed oon meel kastoo wada jeedin. Waxaan aaminsanaa marka ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso inay taa marka ugu horeysa waajib muqadasa haddii ay rabto inay jirto. Soomaalida ma aha sida dadka reer Rwanda, mana aha dad qalbi furan. Waxaadna ku garan kartaa arrin yar oo dhacday ayaa laba reer isu hayaan 20 sano oo haddii wax kale ka dhex dhacaan isku soo qaadayaan iyadoo la leeyahay berigii deertii xilliga ahayd, taasi oo lama ilaaban ka dhigaysa wixii dhacay. Cabduqaadir Muumin Xuseen waa wiil dhalinyaro oo ku nool Muqdisho. Waxa uu qabaa aragti ah in iscafinta ay ka horeyso wadahadal, kadibna buu yidhi laga xaajoodo wixii la kala haysto meelna la iska dhigo wax walba oo mahadhaa. Ummadu marka koowaad la wada hadlayo ama in dib loo heshiisiyo la rabo, waxaa kow ah in marka hore laysla garto bal wixii dhacay way dhaceene in la iscafiyo. Dan marka la iscafiyana looga sii tallaabo qaado wixii la kala haysta in la kala qaato, waxyaabaha lagu kala turugsan yahay in la isku soo dhowaado. Waayo in meel la iska dhigaa wixii hore u dhacay oo la iscafiya si nadiifa, waxa ay bilow u noqonaysaa in lagu heshiiyo waxa ummadda ka dhexeeya. Marka iscafintu waa shay muhiima, Soomaaliduna waxay u baahan tahay kow inay ka bilowdo iscafis. Soomaalida
قفك وحفية وحيوار كان قف جلعسان أو ليتا لكن تابد الكيدا قفك وحفين كرا وقف عذاك أو ديرنان له جيل سينما دو ماها إساتكين آن وحبسو كرنين لكن إن دو وحفين كرتو أو قفكي آبهاد دي لي ساحن وحكو لعوني كرتو وامد أباهان جيل سينما يدلقات انتي بقولكي بصومالي دا جيل سينما داس له رنتي آد بيو يرتهاي مجتمع صومالي دانا جيل سيان نوعاس إن لغهلو وارهن دفاع مريان علي أبتدون حد واحد لبانات كترسان بارلمانك قل مدوك وحي سيعد وشيغ إيسا إن ألا درتي سيوع فيين داد أي شاكتا إن أي حد بنوليهين كواسيو عبهيد علي أبتدون سيبرير أقود لي مقالة مقدشو تقال لذي سكي سوماليا كدعي بربركي ودن ككوني سقال بقول سقاشن يكو سقاشي إلا بدي أيا أنيقا عبهي أو آنان دقال كجرين أو آنان قبيل إيا قديد منا كجرين دقانك إيو دقنا أيا لغصو ويراري وليباد waxaan ogahay haddii la joogo saacadaan kula hadlaayo dadkii aabay soo weeray dhibaatooyin u geystay inay wili maanta ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho qarkood hasa ahaatee waxa waaye aabay uu dhinta la u naxariisto laakiin aanigu waxaan rabaa maadaama afka reer Carabta doon aan ku hadlaayo saacadaas laga bilaabo horena waa wacfiyay haddana saacadaas laga bilaabo waxaan u haysana ma jirto ilaahay dirtiisan ku cafinay si kastaba waa wax loo baahan yahay in Soomaalida oo dhan ay barato isna barto is xafiiska iyo dabowishinta wali nolosha Soomaalida kuma dhaxarkin hadalheyn xafiis in is cafiyo marka laga reebo maalmo dhaw laakiin hadalheynta arintan ma yeelan saameyn badan inkastoo warbaahinta soo hadal qaaday walina waxa muuqata in bisel aanu jirin oo aan dibna loo eegayn in wixii laga dhaxlay dagaaladii sokeeyay ee dalka ka dhacay iyadoo sheekadu ay u muuqato waran waran ku taagay in xuquuq badan oo ay dad lahaayeen in laga talaabsado qaarna la duusiyo waana taas tan keentay in dad badan oo Soomaali ay u naqan laayeen dad qalbi furan oo is wada cafiya sida dadka reer Rwanda Cabdi Fitaax Macali Nuur Somali Cable Muqdisho